سياسي مصطفى احمد ديرو او كميدا سياسيينتا سومالي لان ايا كجوابي هادلا كسو ياري خلي بار محمد ابيب او كميدا مدنياش اقل كقلها وكيلدا سومالي لان ومالنتي شلا هاد شيقي ان هادلا هنجبادا وكو يريد تليها عيد مدى بوليس كسومالي لان محمد آدم سقردي دبقالي سياسي مصطفى ايا يسوغو عرمها سيا عرمك رسيفة فاسون وغهالليا وحاويري حلبانكا كترسان قولها وكيلدا جمريد سومالي لان حلبان محمد ابيب xildhibaankaasi oo sidaynu ognahay amaba uu ku suntan yahay had iyo goor fagaaro dibad gudo meel walba ka hadlaya ha hadlay aanu hadlahay sidii milgaha iyo maamuuska iyo sharaftida xilka ama xasaanada xildhibaannimo ay lahayd hadalkiisuna uu ku suntan yahay inuu ka baxsay heeraabtiisii waxaan ugu horeyn halkaa aan uga sheegayaa bulshada reer Soomaaliland maanta in aanay jirin hanjabaad loo hanjabay uu hanjabay taliyaha ciidanka booliisku aanay jirin oo ay tahay propaganda iyo waxaan macno lahayn xildhibaanku waxaad moodaa xilkii loo soo doortay ee bulshadu ay u dooratay inaan waajibaadkiisa gudan kareen oo loo ciirciirayo waayo khudbadiisan ugu dambeysay waxaa ka mid ahayd reer dadkii soo doortay oo dadkii soo doortay oo haddii la idilo waxa weeyaan waa kaca oo dagaalama waa rabshad iyo buuq iyo falanqayn uu gelinayo bulshada reer Soomaaliland waa abaabul iyo iska horkan iyo kacdoon dagaal iyo kala qaybsanaan uu kala qaybinayo bulshada reer Soomaaliland hay'adaha amniga waxaan soo jeedinayaa inay waajibaadkooda dalkaas oo kale ay ka gutaan oo xildhibaanka de waxaa ku kalifaya mar walba inuu bulshada kala qaybiyo oo u kiciyo inay weydiiyaan waynu arkinay reer booramo waa ka qaylinaya tv-yada reer booramo waa dad karaamo iyo sharaf bale waxaan iyaga ka codsanayaa bal inay xildhibaanka u sheegaan inuu xildhibaan u wada yahay ka jooga ruqi ka jooga hargeysa ka jooga laascaanood intaba inuu xildhibaan u wadayaba horta xildhibaanka inay u sheegaan baan doonayn waay xildhibaanku taliyaha waa la soo magacaabo madaxweynaha magacaaba isagana waxaa soo doortay bulshada reer Soomaaliland ee qiimaha leh markaynu eegnay isaga ka sarreeya hadduu cabanayo wax dareemayo maxaa u diiday intuu aadar golihiisa ku noqday inuu warqad qoro oo shirgidoonkiisa u geeyo loo yeedho inuu aadar wasaaradda arrimaha gudaha uga cabasiisa la tago inuu madaxweynaha waraaq u qorto waa looga wanaagsanaa xildhibaanka inuu qayliyo yidhaahdo waa la idilayay ka kacay dadkii soo doortay oo fadhiga ka kacay waxay dee dhaxasay weyn warkana dad baa rag baa imkaba le oo dagaalamayna waa maqlaseen waxa weeye reer Burima waxaan leeyahay waa dad fiican waa dad karaamo le waa dad milgiye maamuusba le xildhibaanka cidna uma jibinay istijiya maalin walba xildhibaanku waxa uu meelaha ka cambaaraynaya oo ka hadalhayaa taliyayaasha ciidamada ee kala duwan dastuurkeenu ma ogola deyn ciidamada qaranka maalin walba calooshooda bannaanka la dhigo taasna ma ogola taasna waa madaxu ku gafaya xildhibaanku waxyaabaha kale uu xildhibaanku ku guda jiro xildhibaanku waynu ogeyno waxa uu ka hadlay suuqa waa inuu ka hadlay ha ka hadlay sidii xildhibaanada kale uga hadlay iska gadisan buu uga hadlay wuxuu kala qaybiyey xukuumaddii oo laba ka dhigay xildhibaanku wuxuu ka hadlay dadkii laga raray laascaanood ee aadir guryahoodii xukuumaddu sida sharafta leh intay baabuurta u kiraysay raashinadoodii iyo wixoodii dhan loo qaaday aadir guryahoodii lagu celinayay ayuu ka hadlayo siduu kaga hadlayay waa tiin ogeyn iyo wuxuu ka sameynayay isagoo jooga dalka gudihiisa xildhibaanku waxa uu ka hadlaa waxaynu ognahay xaruntii uu ka tirsanaa ee golaha baarlamaanka gudihiisa fowdadu ku hayo kolba shirka laga saaray oo halkii loo soo doortay ninka gurigiisa hagaajin waayo gurigiisa dhisi waayna ta guri kale ma dhisaayo xildhibaanka waxa aan leeyahay xildhibaan waxa xildhibaanku xilliyada qaar dad hadaladiisii dib u raacdaan anigu xildhibaanku suu yahay horun ahaan waa xildhibaan karaamo leh karaamiga mudeeyey sharafiga mudeeyey waa xildhibaan qaran ma caayaayo laakiinse wuxuu kolka qaar odhan jiray waxaad arkaysa isagoo dad dhintay habaaraya qaarnuu la tacsiyadaynaya arrinaan la yaabaabay ahayd wartalow maxaasiya aad baan arrintaa aan u yacni u odhan jiray talow maxaa sidaasoo kale ku kalifaya xildhibaanka sida aynu ogna ciidamada qaranku waa kuwa aynu ku hurudno ee kala duwani
بوليس كونت دي شغل وقوب بدن السجابة قبطها تليا عيدك بوليس كي يهدد شوقة وانين اهل الدينة وانين اهل العبادة خد بدي يسمرك هذا التوحة وجوه الرجال ومر والبيض هذا وسكرتي سكولات در دارما سلادة تكذا حارنت يسكتها عنينا تل مجادت كهو كله يلينا عدالة إلى عليا وانك هاي نوجنا وانين نشاهد الصوت قارمي وحويا إنه دين مال البوح لقي هذا كل دي تريتان كي يدي من نبضي سجى كوا كله لم يذوا مال بك قد عصا حلما كواح عن ليل أنا لك يكوس وجب جبينيا حلما بلشد الرجال سومالي لان يا حلما كأطعي إن هذا الله كاسو بحاجة كسيبك هو وجودن بحال